بشارو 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 بالخير لها أدين كنا وحورد حسب إيه مالسام ودوان ودنك سويدن اللغة هرقليي متى هاي أمدوني ساقف إهلدي سلعقو أدروه حدا بحولد مالسام أيا ديار كولا وحادنا كدري كرتا قاب أولينا وحاسيد أخرى أي تهاي حورد مالسام حوالد هاي ستا شرعية السحظة إيه العقتا لقدرو هذي هالهيد سويشكا إيو أي بيغا haddaba si aad heladaada meel kasto caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada ebar hal ebar labo hal hal shan ebar afar ebar ama malsam.se iminka waxaa dhinacay ka bidix fadhiisa nima xuseen oo mar dhow idii soo gudbinaysa barnaamij gaar ah oo ay kaga hadlayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida ka warqabtana dhawaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa cudurdaar waxa uu siiyay maamulka Soomaaliland taa uu kaga raali gareynayo falkii ay kula kacday xukuumadii hore ee militariga ahayd nimco ayaa intaasi inoo sii dhameystiri doonta barnaamijkuna waa uun barnaamij gaar ah oo arrimahaasi ku saabsan nimca aad iyo aad baad u mahadsan tahay igraan barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsamayahay hadal wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya en sidaynu ognahayba waxaa jiray wada hadalo badan oo Soomaaliya iyo Soomaaliland dhex maray wada hadaladaas oo intooda badan ku soo dhamaanayay najiid la'aan ku soo dhawow Shiinashina waa aqoonyahan ka tirsan aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo gaar ahaan dalka Norway lana soo shaqeeyay dowladii hore ee Soomaaliya. Ku soo dhawow barnaamijkeena gaarka ah aqoonyahan mahadshiina. Wax fiican ay tahay laakiin haddana aanan weli laga soo shaqeyn oo aan soo miro gurin ay u arkaan dadka aqoonyahanada oo ah wax ka yimid madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu nahayn isaga laakiin ka yimid nin kale oo mataqaana geeska Afrika madax ka ah Abi Axmed. runtii taasoo tuxleen wasaad baara wax falxun Soomaaliya hadda wada hadlaysan haddii ayakay u taallaa inay wada hadlaan wada hadalna ciddii dal malaha laakiin wada hadalka waxaa ka horreeyaan qabaa dadku horta bal in isku garaabo oo inta dhibkan geysatay iyo sida dhibka loogu geystay labadaba in dadkaas walaalayna in Soomaaliland ku nool dhulkaas in marka hore looga garaabo cudurdaar la sameeyo Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogtaan ama qofka markaa madaxda u ah in halkaas uu yiraahdo mataqaana anigoo ka wada taas dadku way dagaalamaan waana la heshiiyaa laakiin waxay u ekeed arrintan arrin jujuba walaal oo naga soo shaqeeyay oo iska ah oo awrka ku kacso daacadnaana ka ahayn taa marka waxaa daliil waa walaal dadkii ka daba hadlay farmaajo markuu hadlay oo la taliyaan isaga u ah oo cabdiraxmaan guulada uu kamid yahay maxamed cabdi yuusuf ninkada yiraahdo kamid yahay runtii dadkii reer muqdisho ee u ka gelgistay mataqaana arrintan la socdana reactionkay ka bixeen aad aragtay marka bal madaxweyne cudurdaar bixiyey oo yiri waan ka xunahay haddana la reactionsu markay sida ay yihiin sidaa u arkaysaa marka waxaad u jeedaa walaal weli inay gunta hoos ka qorunsan tahay maxay tahay ma waxaad leedahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya raali gelintii uu ka bixiyey in gobollada waqooyi in ay ahay dowladdii hore rajiimka inay khalad ka gashay ma arrinka markaa uu madaxweynuhu raaligelinta ka bixiyey baad leedahay waa khalad amba waad leedahay meel dowlada shisheeyaa soo riixaya labadooda markii loo eego horta dowladdii rajiimkeeda waxa samaysay sababihin oo runta ma ka sheegin marka runta baqto dadku loo kala jira hadduu yiraahdo dowladdii xilligaas jirtay Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed iyo xoolaha Soomaaliyeed lagu laayay dadka masaakiinta aniga oo ka hadlaya magacooda anoo ku hadlaya waxay samaysay qalab bay ahayd wax la qaadan kara ayay ahayd laakiin magac jamaaca uunbuu ka hadlay oo gaaban oo aad khafiif u ah oo meel u taabanaya la arag iyo wax gadaal laga riixay inay yihiin aad u jeedin taa weyntaan ka hadlaya aniga laakiin raaligelin buuxda oo waadixa qodobka dowladdii kacaanka ahayd qodobkan ku weydiinayaa wuxuu yahay waxa tiri madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo hadalkan waxa soo riixayay dowladaha shisheeye soo riixayay ayay yihiin bayn oran karnaa walaal dadku dhamaad u jeedaan qoraxda sacabka ma qariso waxa weeyaan abi axmed raisaraa dalka etoobiya oo isaguba kacdoon shacab oo aad u ballaaran uu ku furan yahay wadankiisuna uu kala daadshaso teenna mid kasta ka xun ku sugan yahay ayaa gadaal ka soo riixay
waxaan dhawaad u jeedaa markaad muuse bixi hadalkiisa aad dhegaysatay khudbadiisa aad dhegaysatay runtii dadkiisana si waadixa waxa ugu sheegay qeyradaasiyaan leeyahay saasoo kale ayaa loo baahan yahay wuxuu yidhi anigu meesha fadhigu casuumay markaan tegana ballanqaad lama lahayn muddo gaabano waqti 11 markii unbaan idin xabiiska madaxweynaha lagaaga wacaya waxuu ku talagalan maahin kabacdi waa ugu shirqool uun bas iyo igu sabar wax la yidhahda ayay ahayd baan dhihi karaa waxaa jira caqabado badan oo dastuurka Soomaaliland iyo dastuurka Soomaaliyaba haysta in haddii dastuurka Soomaaliya dhigayay in jamhuuriyadda la kala goynin dastuurka Soomaaliland uu sheegayso in ay goonistaageedu muqaddas tahay sidee wada hadalladaas u iman karaan iyadoo labada dhinac midna aanay dastuurkooda u sheegay midna ma guuy karno qorana leedahay waa muqaddas wada hadal sidaa loo furi karaa ilaa dastuurka la furmooyey waa wada hadallada ugu jirta horta way socdeen horena way u socdeen dowladdii xamsa shiikh bay socdeen dowladdii shashariif bay socdeen heerba meel ha soo istaagto laakiin dowladdan waxa ugu jeeda walaal wada hadalna diyaar u ahayn in ay ku jirto ahay wixii ahay kacaankii oo kale dalkan wada xukumaya sida hadda maanta wax dhuusmareeb ka dhacay wax baydhaba ka dhacay wax jismaayo ka socda wax gada ka socda marka taamaba u muuqataba waa uun qowda maqashi iyo dimuqraadiyadda aan waxba ka jirin iyo mataqaanaa dadka Soomaaliland nabadda ku nool nabadda ku ceeshaya ayaa la rabaa ay hadda wada jooga minority majority la kala ahaa ayaa rabaa in kacdo la dhex geliyo oo dad ay kasoo baxaan dhahayo soo iyo sanaad iyo cayn iyo kacdoonka qodobada weyn uu soo noqon doonaa ee laakiin su-aashan ku weydiiya ah Soomaaliya haddii ay leedahay lama kala gu'i karo dowladda Soomaaliya ma ogolin in ay kala godo Soomaalilandna ay leedahay dastuurka iyagu wuxuu dhigayaa waa muqaddas inay Soomaaliya godo inay Soomaaliland godo arrinkaasi markaas sidoo isku waafaqaya iyadoo aan dastuurka labada dhinac midkoodna aanu furin si ay xal u gaaraan marka haddaan taraas Suleiman maba iswaafaqayo balan mar la isku imaan karaba waa inina wuxuu taagan yahay gurigayga anaa iskale anaa u taliya nina wuxuu leeyahay gurigayga malhid be anaga ka dhanba u wada talinaa oo gurigayga guryayga uu ka mid yahay marka hadda intaan arrintaas issuegaas la xallin waxaan qabaa marka hore maba la furi karaba wada hadalo balan isku imaan karo wada hadalo waxaa lagu furi karaa markii daacad laga wada yahay oo labada dastuurba ay mataqaanaa daacad ka wada yihiin oo mataqaanaa isku garaabo kaaba wada hadal la furi karaa taaban qabaan een waxa maalin dhaweyd aynu ogeyn dhawaan waxa magaalada Hargeysa yimid wasiir ka socda xukuumadda Itoobiya ma la oran kara socdaalka wasiiradu waxa ay daba socdaan amba ay sal u yihiin in dawladda Soomaaliland lagu balash gareeyo si ay in Maxamed Cabdulla madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulla farmaajo uu gobolada Waqooyi u yimaado waa dhici kartaa oo sida ay caadiga ay tahay in kredit loogu sameeyo farmaajo la rabo nin dalka dhan wada taliya UN kala tuso beesha caalamka la tuso midda kalena dadku waxay saadaalinayaan waxaanu dhan inay lahayn Soomaali midoobeed iyo Somaliland inay Itoobiya ka talinayn laakiin Itoobiya ay dabarka ka lixaysa wasaaraha Itoobiya Imaaraadka iyo Sacuudiga maalintii uu la kulmay mataqaanaa farmaajo farmaajo ku xigta Dubai buu joogay sida la socotay masuuliyiin soo geliyay marka waa pressure la yiri ninkii waa nimaqli waaye annaka oo qadar buu naga raacay iyo Turkiyo ayuu raacay colaad baa nagala dhexaysa marka sidaa darteed adigaan ku markaan kanaalkii loo maraaya ama bridgekii loo maraaya inuu noqday Itoobiya ee Itoobiya raadi kama aha walaal Soomaali isku timaada Soomaali midowda Soomaali mataqaadna ee nur cirabta ahaato ama hadda diida camalaya diyaar uma aha laakiin waa mashruuc la xiriira ballanqaad 100 milyan loo ballanqaaday wasaaraha Itoobiya haddii uu heshiiskaas uu ka dhameeyo hadduu waxaan uu soo dhameeyo inuu isaga shaqsi ahaan u heli doono taa weeyaan waanu garan haddii aan su'aal kale aan ku weydiiyo oo shakhsiyana 30 sanadood baynu ognahay in dawladda Soomaaliland aanay ictiraafin ictiraafaydinaysa dawladaha caalamkuna wax ictiraafana aanay wali seelin 30 sanadood baynu ognahay in dawladda Soomaaliya burburro iyo dagaalo iyo qaraxyo ay naafeeyeen maxaa xal u noqon kara dhalinta Soomaaliyeed amba jiilka bari soo kacaya sidee ay uga qayb qaataan beddelada geeska Afrika ka socda wallahi waa su'aal aad u qiimo badan walaal waan runtii dhalinyaro badan oo hadda wax baratay oo weliba siyaasadaha ama America ama Europe dhex galay oo ka noqday wasiirada qaarkood ka noqday mantaqaana xildhibaano golaha deegaanka inta goor jiraan waddanka hadda adiga joogto oo Scandinavianka mid ka aniga joogo waxaan rajaynayaa walaal horta haddii daacad laga yahay in dalku uu noqon doono waxaan iska qaadi doono nimankan dibadda ka yimid ee boosooyinka maran wata ee ilmahooduna dibadda ku joogaan waxaa jirta in
هدي أنكو ديو سؤال شيء ده قدام بيسه and ما حد كل تلين لهيد شعبك الصومالي ما دامت هاي أقوين هنين تصومالية هل دور كأوه يكون الجار هان قربها ما حد كل تلين لهين دولة الصومالية دي دمان شعبينها الصومالية مشكين الجار كهوا نقل قيب قلايا قويها إن ما هتشينه كنا لذلك أصله وحب ربع مشكين سدوكتين بدرس عدسين سي أنا جو أهل مع سجل الحسين أحمد قيب تفرس ما ضو حين قابل سنة إكرام إيو على سو أديات بام هتنت Somali where have the geese, other Sertasar, Somali where have the geese, other Garia Kujuru, Somali where have the geese, Somali win, Somali.